بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عنو وناكسن دا وديال ملك ستو دافع عالم كنجوكتان كسودو وادا ورك ساعة دريس تيفي حرونتي سدحي مقالة دا مغدشو هنقو بهج عبد الله السلاة يا إذا الله سعوسي نساء إرقيقا قاركا يا رمها بن آدني ماذا أكو جهن قبل كقدو waxa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta uu degmada Doolo ee gobolka Gedo safar ku togo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha xilibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga ayaa inta uu joogo degmada Booqosho iyo Kormeer ku togi doono xirooyinka barakacayaasha oo ay ku nool yihiin qoysas aad u tiro badan. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa si uu warbixino uga dhageysto maamulka degmada iyo maamulayaasha kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Doolo ee gobolka Gedo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore u booqday kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis-Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wasiir ku xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamuud Cabdi Xasan Beekos iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray caasimadda Itoobiya Addis-Ababa. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa Addis-Ababa ku soo dhoweeyay qunsulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya, ahna kusimaha safiirka Mudane Cali Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa la filayaa inay maanta kulamo kala duwan la qaataan madaxda Itoobiya si ay ula hadlaan arrimo ay ka mid ka yihiin wax ka qabashada arrimaha amniga iyo dhinacyada dhaqaalaha. Sidoo kale wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ka horeeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ka oo gaaray magaalada Addis-Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu uga qayb galo shirweynaha booliska adduunka Interpol qaybta bartamaha iyo bariga Afrika oo Addis-Ababa ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhigiisa imaanaadka carabta oo kala hadlaya xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan isku taga imaanaadka carabta ayaa maanta la kulmaya dhigiisa Sheekh Maxamed bin Sayid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan imaaradaha uu ka kooban yahay dalkaas. Wafdiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday Abu Dhabi ayaa maanta bilaabaya kulamada rasmiga ah uu la qaadanayo madaxda isku taga imaaraadka carabta siday xaqiijiyeen ilo ku dhow socdaalkiisa. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga, iyo sare u qaadida iskaashiga labada waddan sida lagu yiri qoraal Filla Soomaaliya ka soo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray meesha ugu hooseysay muddadii uu xilka uu ka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan ku guuleysan xilka dalka ugu sareeyo doorashadiisa la qabtay 15 May 2022 waxa uu ku ololeeyay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Waxa uu sheegay inuu fulinayo ballanqaadkaas uu ololaha ka dhigtay si uu wax ugu bedelo xiriirka xumaaday muddadii u dhexeysay labadii muddo xileed uu kala noqday madaxweynihii 8-aad iyo madaxweynihii 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidankan isoo howlgal qorshaysan ka fuliyay gobolka Gedo. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen degmada Balad Xaabo ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoostaga. Howlgalka uu hoggaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Balad Xaabo Cabdirashiid Diitaay ayaa ciidamada si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Farwaale, Shirkutulo, Cali Dheere ilaa Warcade. Intii howlgalka ay ku jireen ciidamada ayaa waxaa baaritaano ku sameeyeen guryaha qaar, waxaana meelaha howlgalka laga sameeyey mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada aysan sheegin
dad ay ku qabqabteen howlgalkaasi qaramada midoobe oo maamuusayso maalinta qaxootiga adduunka xilli malaayiin ruux celayl daran yihiin abaarta ku dhufatay waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Qaramada midoobe ayaa 20ka Juun waxay diiwaan gelisay in la maamulo maalinta qaxootiga adduunka si loo soo bandhigo dadka iskaga baxsaday dalalkooda ee waddamada kale doorbiday inay ku noolaadaan. Sanadkan waxay qaramada midoobe xusaysaa maalintan iyadoo dhibaataysan yihiin ku dhawaad 20 milyan oo ruux ku nool waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo dhaca bariga Afrika kadib markii saameyn taban ay ku reebeen abaar colaad COVID-19 iyo dhaqaale xumo. Qaramada midoobe waxay weysay gargaarkii ka soo qaadi jirtay Ukraine maadaama waddankaas uu ku duulay Ruushka. 24kii Febraayo ee sanadkan 2022-ka, Kiev ayaa dhumisay dhaqaalihii ka soo gali jiray raashinka WFP ka iibsato si ay ugu sii qaybiso dadka u baahan. Xogayaha guud ee qaramada midoobe Antonio ayaa farin u diray, waxa uu ka codsaday in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo dhaqaale ku filan waddamada ugu badan ee dadkoodu barakacayaashu noqdeen. Filippo Grandi oo ah madaxa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay in 80% qaxootiga la diiwaan geliyay inay tageen waddamo sabool ah ama dhaqaalahoodu hooseeyo. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in sanadihii 2020-ka iyo 2021-ka ay sii kordheen dadka ka barakacay xaaladaha iyo daruufaha adag ee dalkoodu ka jira, balse gargaarka bani'aadnimo aanay loogu helin sidii loo baahnaa. Sababta waxa uu ku sheegay saameynta ka dhalatay COVID-19 oo dunida inteeda kale ku qaadatay inay wadajir ula dagaalamaan markii ay ka soo jeesteen cudurkaas safmarka ah. Guud ahaan qodobbureedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baajac Cabdullaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin. Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya. Dhaqaatiirta ma daahdo, markastu waa ku diyaar. Cudurkii laga dayrsho, degdeg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar. Indhihii daymadooda, aragooda daciifo, cisbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan. Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha, dhaqtarka kelyaha, dhaqtarka caruurta, dhaqtarka haweenka, dhaqtarka indhaha, dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud. Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah. Cisbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Mana waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'irtu wax baraay. Doonayo ula xiriir dadweyne u hamogaanina cisbitaalka Dalmar. Cisbitaalka Dalmar.